markaad kacabada aragtid ha iloobin ducooyinkan ducooyinkani waxay ka caawinayaan intaad xaramka ilaahay joogtid ducadaada in la ajiibo dantaada alla ka aqbalo biidnillaah muraadiyadaada ilaahay ku sahlo raalli ilaahay ka noqdo dhagax madow uu ku maqraatay kacmaalinta qiyaamaha assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu walaalaha barakeysan soo dhowaada allah idan xafido allah muraadkiina haydin sahlo ilaahay hadduu maalin un maalin un waana dhici doontaa biidnillaah uu kuu qadaro inaad timaadid halka kan beytkan ilaahay inaad timaadid qiblatul muslimiin kacbada sharafta leh soo xajidid ama soo cumraysid soo cumraysatid ama aad cibaado kale u timaadidba waayo salaada keliya lagu tukado hal salaad baa boqol kun oo salaado ajirkooda u dhiganta si kastoo aad ku timaa halka haddaad timaadid oo aad aragtid kacbada ishaadu qabato marka ugu horeysaba oo aad ishaadu qabato marka ugu horeysaba kacbada aad aragtid ducooyinkan ha iloobin ducooyinkan ha iloobin waqtigaas xamaasadu iyo sakaatan badin ha iloobin qalbiga ku sii qoro markaad aragtidba akhri si inta aad joogtid kacbada ama xaramka aad joogtid aad ilaahay u baryaysid aad ilaahay u tuugaysid ilaahay kaaga ajiibo oo qof mar walba aad noqotid qof albaabka ilaahay u dhow oo ilaahay ka ajiibayo oo alla ka aqbalayo oo alla arrimihiisuna isku gudub ridayo adoo markaa kasoo noqday dareemaysid inaad wax kasta soo dhammaysatay kacbadaba markaa aragtid iyo xajarul aswad oo isaga sunno ay tahay hadday suurtagal kuu tahay inaad dhukantid madaxana la gashid haddii suurtagal ay kuu noqoto waayo meesha waa meel cariiriya dadka inaad jirtid lama ogola yacni haddaad gaari weyday korbaad ka ishaaraysaa bismillah allahu akbar baad leedahay laakiin hadday kuu suurto gasho inaad xajarul aswad u dhowaato taabatid dhunko madaxana la gal ilaahayna waxa rabta ka niyeyso ilaahay aniga waa ii fududeeyey waana ii sahlay madaxan la galay waa dhunkaday alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin allahuma laka alxamdu walaka ashukr kacbada si guud markaad saa u aragtay waxaad tidhaahdaa allaahuma arda cannii waa qaybta koowaad allaahuma arda cannii ilaahow raalli iga noqo ilaahu beytkaadan sidaa raalliga uga tahay ana raalli iga noqo waay allaahuma irda cannii allaahuma arda cannii ilaahu iga raalli noqo hadduu ilaahay kaa raalli yahay cid kasta oo kuu xanaaqsan oo aan raalli ka ahayn wax ay kuu dhiman karto kaa nusqaabin karta ma lahan hadduu alla raalli kaa yahay hadduu alla raalli kaa ahayn adduunyadoo dhan hadday raalli kaa noqoto waxay kuu taraysa ma lahan muhiimaddu waa raalli ahaanshaha ilaahay allaahuma arda cannii ilaahu raalli iga noqo khalaas intaa markaad tidhaahdid misena waxaa raacaysaa allaahuma jacalnii mustajaaba dacwa ilaahu iga dhig mid ducadiisa la ajiibo la aqbalo ilaahu iga dhig ilaa meeshaan cibaadooyinka ugu waaweyn aad qabanaysid waa alla bari in ilaahay aad u baridid oo intaa jeceshaha ilaahay u baridid oo waalidkaa ilaahay u baridid oo naftaada ilaahay u baridid oo awlaadaada ilaahay u baridid oo qoyskaada ilaahay u baridid oo muslimiinta ilaahay u baridid oo dalkaada ilaahay u baridid waxyaalaha ugu waaweyn meeshaan la qabto waa duco marka kacbadiiba saa u aragto waxaad tidhahdaa allaahuma jacalnii mustajaaba dacwa ilaahu mid ducadiisa aad ka ajiibtid qof ducadiisa aad ka aqbashid ilaahu iga dhiig waa labo qaybta saddexaad allaahuma zid hada albayt aad arkaysaa hortaada kacbadu taalla shucuurtu caadi ma ah tacdiiman wa tashriifan wa takriiman wa qadaran wa mahaabat allaahu usiyaadi intaas ilaahu usiyaadi beytkaadan allaahuma zid hada albayt يا فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف إله سياد بيت كادان تعظيم وينين شرفد كرامين سرين إيه هيبت إله سياد انت اصنا كو اكيسان وحا ترادا انتو كلان إله سياد عد هل كان تبادة وقفك هل كان يمادة وبيت كادا اللو يمادة كرامين شرفد إيه زيادة خير ودن ilaahu u siyaadi oo sii kadib soo dhaqaaq labayka allaahuma labayk labayka laa shariika laka labayk markaa soo dhaqaadoo kacbaday timid oo dawaafisid waxaad isha ku dhufanaysaa oo meesha ka bilaabisid waaye dawaafka xajarul aswad dhagaxi madooba allaahu akbar
دغا حاسو نبي محمد او شميي صلى الله عليه وسلم كدبا لده اللهم اجعله شاهدا لنا لا علينا اللهم انه مخراتك ع دغا حنوغا دغ منو مخراتك ع هكا دغ اللهم اجعله شاهدا لنا لا علينا الهي وكدغ سبحانه وتعالى حجر الاسود كان مد إنهم مخراتك عاو إنهم دورة دورة إلهي أكتيسة لا علينا من نغمرتك نغمرتك كعه إله وكدقين كوي هو روحة سواء أخري سي مركات كعبة إيش أكون رفتي وأد استاكتي بعد أخري سي وصور دغالي دواف كبات قدق ليسا سوما دواف كوات الضبا وحونا كبلا ميا حجر أسود كونا دمانيا مركا حجر أسود ساس أقبلا بيسو بسم الله الله أكبر تلهدي هذا صور تقل كون نقطة ثابتة دي هذه كلا كربت كارك هذه كلا ساكر أو أركتيد قعدت أدو تاريسة بسم الله الله أكبر اللهم اجعله شاهدا لنا لا علينا إله من نوم مخراتك عه سمعني حتى وديك كرت إله من إيه مخراتك عه كدي من يقول مخراتك عه وحج يقب صد حج يقول قال له كدي جوا قيامة إلى يورتيس كدي من الطواف كذا كتك مركات كعبة أركتيد هاللو بين دعوين كان دعوين كان وحي كعاوين يان انت حرمك الهي تشوكتي الدعاء هذا الا اتشيبه دانت هذا الا كاقبل باذن الله مراد يد هذا الهي كو سهله رالي الهي كان نقضه نجح مدو وكو مخراتك عمال انت قيامها اي معجزة ده وصن كو مخراتك عين عبادوين كان واحد قدن يسا وضل كاد يكون نقون يسا اضو فرحسن ان شاء الله تعالى مركو كو هو ريسبا او اشا كو دعوين كان اخري اللهم ارض عني اللهم اجعلني مستجاب الدعوة اللهم زد هذا البيت تعظيما وتشريفا وتكريما وقدرا ومهابة قفك سوسو سيارتنا انتو كل اسيادة الهيو لقى حمدونا مركا اركتد اما تابو اما كوركا اركي وحاتر هذا اللهم اجعله شاهدا لنا اما شاهدا لي لا علينا اما لا علي الهو ميدقو مخراتك عا كدين اي ميد اي مخراتك عا او اي دودة الهو كدين سبحانه وتعالى ما شاء الله وجياشان شرفت الهي هكو كراميو اني كعبدي سوى بغضان او اي اركان او كسو سيارتان او سوى طوافان او سوى عمريستان او سوى حتيان امين دهايا ولا ليان انتا سانجع ليست ولا ليان انان اذن لو داقو دعا كستو الهي ادرستو الله كبريدنا صدح مدواي سيد النبي وينو شاقي مرول بدعا ولا اقبل يا ملاه وناتي inu ilaahay markaa ku siiyo qof walba wuxuu damcayo rabo waayo jecel yahay markaa ilaahay ku siiyo iyo inu ilaahay dib aakhira kuugu dhigo meel aad uga baahay badanta ilaahay ku siiyo iyo in balaayo ka weyn balaadan ilaahay aad leedahay ilaahay uga dulqaad kugu soo socoto ilaahay kaaga leexiyo mar walba ducadaada waa la aqbalay mar walba natiijadeeda waa haysa ee ilaahay maqiyiinta iyo talashaarashada u weyn insha Allah taala aad baad u mahadsantiin barakallahu fiikum